حزبي كلميه حنا قلها وسيرده الديوان ده يدمان مسؤولين تشرفت له مدرشني مناسبة شوغا يدد وينها رير عرقابة وحد له السلام عليكم كل مية هندولا دو كل مية هندولا دو ما أنت ما أنت لحد أول الله الدور الشدة فجارها بيرت النورة ومرتي روبي وينها شوغا مشرقي مدح وينه آدي آدبا نقوهم بلين يا شعب وينها رير عرقابة سيدف في عنا وصوب بحدين باتو عندي شيء doorashada golaha wakiilada ee doorashada aqalka madaxtooyada saddex musharax baa ku tartamaya inagu waxaynu wadanaa musharax muuse biixi cabdi oo xisbi xaakimkii talada dalka hayay ee qarankan wuxuu qabtay ee ceergaabo u hiiliyay ka tartamaya musharaxeennu waa musharax dadkan iyo dadkaba garanaya waxaa la tartamaya musharax yidhaahda way idin daawateen baan u malaynayaa waxaa la ii sheegay inay halkan ceergaabo tahay waxaa la ii sheegay halkan inay heblaayo tahay waxa ka keenaya waxa lay sheegay waa nin dabada inagaga yimi maaha nin dalka joogay inana waxaynu wadanaa nin adigana ku garanaya dalkana garanaya miyaynu kala dooranaynaa labada miyaynu kala dooranaynaa xisbiga mucaaradka ee wadani maanta waxa weeyaan xisbi iskaraaba waxa ku ururay waxa laalay iyo wixii ku fashilmay shaqo qaran iyo mid tixaabinta soomaaliland iyagana waxaan leeyahay fashiluu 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 aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin 13-ka noofeembar waxay inoo ballanaa codkeenna inaynu ku ridno kulmiye codkeenna inaynu ku ridno kulmiye kulmiye aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum.